soomaalidu ay ku maamadaa ninka aad kabaha ka toolanaysa kabihiisa la fiiriya markaas isagaa u baahan inuu dadkiisii la heshiiyo dastuurkan sida uu yahay waa laga sheekeeyey waxa uu quseeyeyna waa laga hadlay marka uma baahna inaan annaga doodeyno aan dastuurka ku soo koobno dastuurkan cidda xaqa u leh dastuurkay ku caddahay waxa ka shaqeynaya dastuurkay ku caddahay annagay gafna ugu tahay naftirkayaga inaan aan warkaasi halkan boodyanka uu ku soo bato aad looga hadlo tuhun ayay gelinaysaa dadkee tuhun gelinaysaa marka in waxaan soo jeedinayaa dooda ay muxuu ahaa laga ballaariyo dastuurka shuruudaha iyo muxuu ahaa warbixinta uu soo maray dastuurkana cutubkiisa ugu dambeeya sharaxaya intii laga hadlay cutubka 15-aad mabaadidiisa iyo sida laga muxuu ahaa la rabo in loo gudagalana habraacan ku ansixinay waxaana ka sugaynaa guddigii shaqaas oo xilsaaray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gudbiyaan marka dowladda ina uu madaxweynuhu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh yare wasaarahana waxaan ka rabnaa in baarlamaanka ay u daayaan hawsha dastuurka waxaan maqleenay maalin dhaweedna ragga qaar ay ka dhawaajiyeen in dastuurkii weli warkiisii la wado oo meelaha qaar ragga qaar ay sheeganayaan la leeyahay ama garow aan la tagno ama xagga aan la tagno war dastuurkan waxba kama furno wixii uu ka furno halkan uu yaallaa baarlamaanku ka furan yahay madaxdii hore ee dalka sida laga waramay waa dad mas-uuliyiin waa dad dalkan soo hogaamiyey talooyinkooda iyo aragtidoodana ragna xildhibaano waaye waxaan xildhibaano ahaynaa waxaan soo jeedinaynaa in platform loo sameeyo oo ay taladooda ku soo darsadaan marka sidaasayna dastuurku labadiisa baarlamaanka labadiisa gole ayaana la rabaa inuu ka shaqeeyo dhammaystirkiisa wax la isku haystana hadda wax dhib badanba maaha doodo yaroo kooban ayaa dastuurka ka furan intiisa badan waa wax heshiis lagu yahay doodihii siyaasadeed oo ka dhinaana waa lasoo dhammaystiray marka in dal aan annagu ah intaas dowladood soo maray baarlamaankiisii 11-aad aan joogno kii 9-aad lagu qoray inuu ka shaqeynayo dastuurka kii 11-aadna aan hadda u joogno in mar kale uu dib u dhacana annagay sharaf xumo nagu tahay marka in dalka la qabyo tiro dastuurkiisa la dhammaystirona baarlamaanka 11-aad ayay waxay u gelaysaa taariikhdiisa waana rajaynaynaa inuu dhammaystirnaado oo sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaado doodaha ku saabsan in caasimada dalka uusan ku dhammaan karin dastuurka waa doodo raqiis ah dalkan dadkiisii ugu sarreeyay madaxdiisana halkaanay joogaan wixii halkan lagu dhammayn waayena waa waxa inay dhammaado aan laga rabin marka waxaan soo jeedinaynaa sidaas in loo daayo arrimaha dastuurka gogosha uu soo jeediyey walaalkay saciid cabdullaahi dani waa soo dhoweynaynaa waxaana leenahay soomaalidu ay ku maamadaa ninka aad kabaha ka toolanaysa kabihiisa la fiiriya marka saciid isagaa u baahan inuu dadkiisii la heshiiyo oo golayaashii uu ka tirsanaa uu ku soo biiro oo wax la qaato oo taladoodii uu wax ku noqdo markuu isaga dadka la heshiiyaa ayuu wax kala sheegi karaa waxaa wixii dib heshiisiinana dalkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta wakiilka ah ayada hay-ada iyo institution-a u leenahay qof keligiis dhigi kara waxba heshiisiinaya ma jiro ayadana waxaan leenahay inay sidaas u kala caddahay waana rajaynaynaa in doodayadu intaas laga ballaariyo oo dastuurka laga badiyo arrimaha aan ka hadalnay oo hortabinta u leh dalkana lagu soo daro oo ay ugu horeyso difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta oo waqti badan lagu bixiyey.